بسم الله الرحمن الرحيم كلهم وعند ما بخيار تعود أنا جل حديداي هل كانوا وايستار تي في حرنت ده حياة تي في وكله يهاي مقالة ده هرجيسة داود يلوح عن سو قال نيت مين تيجي حلورة وحنا يدي ورمي دون تهدي الله عود له قلادو أنا جون نشاد فرحان عليا قد بدو وركي قادكم مغري دون تان وحكم ده maalmi ugu dambeeyay waxa soo baxay khilaaf u dhaxeeya maayarka gobolka Awdal iyo Bare Saabka arintaasina waxa TV ga Star uga waramay maayarka Boorama wasiirki hore ee cadaaladda ee Soomaaliland ayaa golaha guurtida ugu baaqay in ay raacaan go'aanka ay ku heshiyeen saddexda xisbi qaran magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan ay soo qaban qaabiyeen wasaaradda warfaafinta kaasi oo laga hadlayay dawlad wanaag magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyay shir weyn laga hadlayay isbeddelka cimilada iyo saameynta ay abaartu ku yeelatay dalka uqaasha gobolka Saaxil ayaa daacwad ka gudbiyay xisbiga oo siyaasiyiin iyo dhalinyaro gobolka Saaxil ayaa xukuumadda Soomaaliland uga digay arintaasii ku saabsan saldhigga military. Daawada yaalintaasii waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoona. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaynaan u gelin aynu ku nasanno qadarada ee bulshada.